wacan oo wanaagsan dhegaystayaal guud ahaan meel walba aad joogtaan oo aad naga dhegaysanaysaan kuna soo dhowaada mar kale iyo tixanaha murtida iyo maahmaahyada waxaynu ku eegi doonnaa murtida halkudhigeedu ee tahay afadeedu 9 iimood oo ay leedahay baan ku furay nin baa murtidaasi laga sheegay waagii hore furiinku ceeb buu ahaa aad buuna u yaraa berigii hore Soomaalidu waxay dhihi jirtay marka ninka intuu naag guursado haddana isla markii uu furo war ninka naagta ha furee ma 3 ka hor buu furay mise 3 kadib ayuu furay taasoo macnaheedu tahay naagta xumaanteeda iyo samaanteeda waxaa la ogaan karaa 3 toddobaad 3 bilood ama 3 sannadood kadib balse haddii la yidhaahdo 3 ka hor ayuu furay waxay dhihi jirtay wuu fududaaday ninkaasi haddaba nin ayaa waxaa laga sheegaa inuu furay afadiisii dad badan baa ninkii eedeeyey iyagoo aan u dhabagelin sababta ku kaliftay inuu afadiisa furo waa uu ka xishooday inuu sababta dadkii u bandhigo haddii loo garaabi waayo oo arkay in maalin walba la eedeynayo ayuu maalintii dambe sababtii intuu diirka ka qaaday welibana murti ahaan ugu sheegay dadkii wuxuuna yidhi afadeedu 9 iimood oo ay lahayd baan ku furay 9kaa waxyaabood waxay kala yihiin 3 dhibaato aniga aan ku qabay 3 dhibaato oo ay dhasheeda ay ku qabtay 3 dhibaato ay isku qabtay 3daasi oo 9 noqonayaan ayaa afadeedii ku furay 3 dhibaato aniga aan ku qabay waxay kala yihiin gur wax la iigu dhiibo gurac la ii eego iyo gurxan habeennimo 3daa waxyaabood aniga ayaa ku qaba buu yidhi dhegaystayaal markaa 3daa waxyaabood aan macnayno midda koowaad waxay leedahay gur wax la iigu dhiibo ayaan ku fura buu yidhi nin kastaa wuxuu jecel yahay inuu afadiisa kala kulmo weji dabacsan dhoolacadeen iyo hadallo macmacaan haddii ay wax u dhiibaysane inay gacanta midig wax ugu dhiibto iyadoo qadarinaysa dareenkiisa balse tani waxay wax iigu dhiibtaa gacanta bidix yaabaye ma doqon baa mise aniga ii qursanaysaa buu yidhi wax ugu wacanba taasi waan ku fura buu yidhi midda labaad oo aan ku furay gurac la ii eego afada ninkeeda jecel indhahay hoos u dadabtaa iyadoo shiixaysa dhagahan u raaricinaysa hadalkiisa balse tani mar alla markay aragta buu yidhi intay si xun oo kulul ii eegto ayay iga sii jeesanaysaa taana waa ku fura buu yidhi tan 3aad oo aan ku qabay waxay ahayd buu yidhi gurxan habeennimo afa waa tii afgaabneed oo hadalkeeda iyo codkeeda ayna maqal diriska iyo dadka waddada maraaya habeenkiina yulqankeeda yaraysa oo waatan ay Soomaalidu tiraahdo maalintii inta ishaadu gaadho ayaa la hadlaa habeenkiina inta gacantaadu gaadho ayaa la hadlaa balse tani dadku gamaa intay soo toosto ayay waxay bilaabaysaa muran iyo daldalan gogasha ah iska badaayay inaad sardhada la galee gama ayay ii diidaysaa ilaa waagu ka dilaaco taana waa ku fura buu yidhi 3 dhibaato ayada isku qabta buu yidhi geelka gelingilin jecel takarka dufan nacab kitaabka biyo nacab 3daa waxyaaboodne iyada isku qabta buu yidhi dhegaystayaal iyadu murtida Soomaaliyeed lagu tilmaamo xigmado nolosha miyiga ee magaalada ka hadla ay middan waxay leedahay geelka gelingilin jecel gelgilintu waxaa la yiraahdaa kob banaan oo ciid iyo boor leh oo geelu ku galgasho haddaba ninkan wuxuu leeyahay dhaqankeedu wuxuu ahaa geelka gelingilin jecel yacni wuxuu ula jeedaa nadaafad darro ayay u dhalatay Soomaalidu waxay tiraahdaa naagtu habeenkii waa udug maalintiina waa arag maxaa yeelay damaca kaa gala naagtaadu wuxuu ku xiran yahay marka loo soo dhawaado inay dhidid udgoon tahay maalintiina inay bilic iyo qurux leedahay sababtoo ah nadaafadu waxay ka mid tahay waxyaabaha haweenka ragga jeclaysiiya oo dareenkooda kiciya waa tii gabyaagii weynaa ay saahid qamaan bulxan kula dardaarmin afadiisii habeenkii meherkoodii dardaarankiisii waxaa ka mid ahaa ma udgoona inan gumeed oodna shidanayne mar hadday ubad yeelatana lagaba ayuusiye arwaaxaaga oogada biyaha abid ha moogeenin uskag naag leh waa nacabahe yuusan kugu oolin nin udgoonka jecel baan ahee unsiga hadeenin
kolba haddaa iga maarmi haynin idin hamoogaanin. midda labaad ee isku qabtay waxay ahayd buu yidhi takar ka dufan neceb. takartu waxaa la yidhaahdaa cayayaan cuna xoolaha balse dufanka ka carara. wuxuu ula jeedaa dhaashila'aan oo wuxuu leeyahay ma subkato. sida lagu yaqaano afada ninkeeda isku qurxisaa labeyn ama burcadka ayay dhabannada iyo wejiga marsataa. addimaha iyo ciddiyahana cillaanka ayay ku qurxsataa. indhaha baalashooda iyo sunniyahane waxay marsataa indhakuul kuwaasoo aan caafimaadkeeda waxba aan ka dhibaynin. balse wuxuu yidhi tani isqurxintaasi kuma haysta buu yidhi. midda saddexaad ee iyada isku qabta wuxuu ahaa kitaabka biyo neceb. wuxuu ula jeedaa ma mayrato. marka afadu xerato dhar qurux badan ninka mudnaan ma siiyo waayo dharku wuxuu yahay mid ku siman oogadeeda balse ninku wuxuu eegaa isdhaqiddeeda maadaama raggu ay aaminsan yihiin in isdhaqiddu la xidhiidho udgoonka iyo la xidhiirka gabadha. soomaaliduna haweenka uskaga badan waxay yidhaahdaan areejo areebo beseri baali rasi iyo magacyo kale oo badan. hase ahaatee ninkan wuxuu leeyahay waxaan ku nacay isdhaqid la'aanta. 3 dhibaatana dhasheedii ayaa ku qabta buu yidhi. 3daa waxyaaboodna waxay keliyihiin dheef oo laga dhooro, dhedo oo la seexiyo iyo teedoo lagu dilo. 3daa waxyaaboodna dhasheedaa ku qaba buu yidhi. dheef waajidiin walba oo nafaqo iyo waxtar u leh kuritaanka carruurta laga soo bilaabo goortuu barto cunto cunista ilaa intuu kala qabsanayo cunnada waaweyn. sidaa darteeda hooyada ayaa cunuga ka warqabta oo siisa wixii dheef u ah balse tani uma roona buu yidhi dhasheeda oo wixii caano iyo calalis u ah carruurteeda ma siiso oo way ka dhoortaa. taana waa ku nacab buu yidhi. tan labaad waxay ahayd buu yidhi dhedo oo la seexiyo. dhallinyarada iyo carruurta roroon dhammaantooda waxay wada seexdaan ardaaga ka agdhow aqalka. hooyaduna carruurteeda yaryarka ah intay ku soo dhowaato oo ay laabta gashato sidii shimbir ukumankeeda ku fadhida la seexataa aqalka gudihiisa. waxay sidaa u yeelaysana waxa weeye buu yidhi dhalaanka yaryarka ahi uma adkaysan karaan sayaxa aroornimo iyo dharabta ciidda qoyan leh. balse tani haddii uu dhalaankeedu ku laamadooda dibadda iyadoo arkaysa soo qaadi mayso oo bannaanka ayay kaga soo tegaysaa buu yidhi. taana waa ku nacay. midda saddexaad ee ugu dambaystana wuxuu leeyahay teeduu lagu dilana waa ku fura buu yidhi. wuxuu ula jeedaa waa gardarro. waxaa la wada ogsoon yahay in qofka aadanaha noloshiisa waxa ugu qaalisan ay yihiin ubadkiisa ee dhiiggiisa iyo jidhkiisa ka soo go'ay. waalidku carruurtiisu wuu jecel yahay mise waxaaba jirto hooyadu inay ubadkeeda il naxariis leh oo ka duwan aabbaha ku eegto. balse wuxuu yidhi tani carruurteeda gardarro ayay ku dilaysaa. haddisha ma xume si doqonnimaha ayay u dilaysaa buu yidhi. inay feerto inay ku turto waxyaabo dhaawac u geysan kara iyo inay dharbaaxeeso. dhibaatooyinkaasi awgeed baan u fura buu yidhi afadeedii. dadkiina halkii bay ku qanceen baa la yidhi. dhegaystayaal tixanaha murtida iyo maahmaahyadana maanta halkaa ha inoo joogto ta intaa ku kulmi doonno qayb kale.